waxa ummadana aanu sheegayna isagana waliba aanu leenahay xaal ka bixi bulshada gobolka Togdheer ee aad ku sheegtay caaymo xildhibaan Mustafa Maxamed Cali soo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dawladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadlay khilaaf muddooyinka u dambeeyay u dhixiyay golahooda deegaanka degmada Burco waxaana eedo gaar ah u jeediyay gudida fulinta ee dawladda hoose ee degmada Burco ku eedeeyay inay ku fashilmeen shaqadii fulinta ee u hayeen dawladda hoose ee degmada Burco xildhibaan Mustafa Cali ayaa sidoo kale mayrka degmada Burco ugu baaqay inuu ka soo noqdo hadal uu hore ugu aflagaadeeyay qaar ka mid ah bulshada magaalada Burco had iyo goor uu sheegay inay hortuban yihiin xafiiskiisa waxaana sidoo kale ka codsaday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland inay sii daayaan kalfadhiyada xilalka lagaga qaadayo mayrada dalka waa kan xildhibaan Mustafa Cali oo ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kale runtii maanta waxaan joogaa oo dhex taaganahay dawladda hoose ee degmada Burco halkii nolo doortay ee nolo dirtay ay ahayd inaan bulshada ugu adeegno aan waa sagaalkii subaxnimo aan waa maalin roobday oo aan xalay tolo roobday runtii shaqadii dawladda hoose fulintii ay ka haysay xafiisyadii fulintu saacadda imanka aynu joogno dhamaan way wada xiran yihiin dadkii loo adeeg lahaa ee adeega u dirsaday mushaharkooda ku siin jiray cashuurtoodana waa kuwa halka tuban waxa halka gaari baarin gareysan waa arkaysaan waxa halka bulsho taagan waa arkaysaan in badan waxaan ka afeefanayaa ugu horeyn in badan oo 20 bilooda dhaliil kasta toosin kasta tala kasta tusaale kasta oo aanu u baahnay inaanu gudbino waxaan u gudbin jirnay si hoose laakiin maanta waxa ay gaadhay saddexdii kalfadhi ilaa afartii kalfadhi oo u dambeeyay inaan dhaliilahaas halkii loogu talagalay in lagu gudbiyo inaan fulinto haba yaraatay aanay ogolaanaynin oo ugu horeeyo Maayar Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi waxay maanta keensatay inaan bulshada horteeda soo hor istaago anigoo runtii intaaba lahaa gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa marka bulshooyinka mid labaadna waan ugu afafanayaa waxaan ugu afafanayaa khilaaf shakhsi ah meeshan ma yaalo laakiin waxa yaala khilaaf shaqeed ka sagaalkii subaxnimo maanta aynu arkayna ee muuqanaya ayaa horta yaala halka ay sartu ka qurunsan tahayna waxa weeye in shaqadii fulinta loo dirtay ay shaqada siday ahayd aanay u qabanaynin marka labaad wax gole lehdo oo haba yaraatay fashilmaa ma jiro laakiin waxa fashilanta fulin shaqo qorshe iyo saacad leh loo dhiibay ayaa runtii fashilanta waa taa fashilantay waa kuwa kum ay muuqato waa taa shaqadii saacadihii shaqada ee ummadda in loo shaqeeyo loogu talagalay haba yaraatay aanay joogin talabaad ee raacda waxa weeye maayarka magaalada Burco Cabdisaaq Ibraahin Cabdi iyo fulintuba waxa yaala umuuraha la isku haysta ee sartu ay ka qulusantay waxa weeye sharci jebin joogto noqotay oo caado u noqotay ummadda waxaan doonaynaa inaan si faahfaahsan ay u noola fahanto inaan wax damac ah iyo wax shakhsi nacayba inaan totally meeshan haba yaraatay oolin iyo sidoo kale wax dana gaara lahdo waxaan la yaabanahay dadka ku celcelinaya dana gaara meeshan dana gaara anaga namay mideen inaad guudana mideysay danaha gaarka markaanu lahayn markaanu guryahayaga kala joognay labo waxa jira fulintii oo fadhiidnimo fulin la'aaneed ay haysato oo saacadda taydin muuqata ay tahay waxa saddexeeya madax adeyg maamulka degmada Burco uu caado ka yeeshay oo keentay maamul xumada baahsan ee bulshada gobolka Togdheer iyo kuwa reer Soomaaliland ba ay maanta runtii qabaan taaba waxa ka daran waxa la aalamtirana soo dhaafiyay maamulka fulintiisii gudoonkii ugu sarreeyay intuu bulshada soo hor istaagay ayaa bulshada cashuur bixiyayaasha ah ee adeeg inay helaan la doonayay markii ay adeeggii soo doonteen ee saacadihii shaqada uu koobay ee uu maalin saacadaha duhurka ah uu isku soo beegay inuu yiri bulshadii way hortuban tahay si aan anigu ahay qof wax qaybinaya bulshadu adiga kuma hortubna xafiiskoodu way hortuban yihiin maantana waa kuwa tuban ee aad arkaysid ee idinkuba aad duuban kartaan ee muuqaalkiina aad ka arki kartaan waxa ceeba oo aanan la qabin ka gola ahaan ummadana aanu sheegayna isagana waliba aanu leenahay xaal ka bixi bulshada gobolka Togdheer aad ku sheegtay caaymo bulshada gobolka Togdheer aad ku sheegtay dad aan ilbahayn haddii waa bulshadii ummadda Soomaaliyeed meel iskuul haween laga furo ugu horeysay Burco haddii waa bulshadii Maxamed Xal Cali uu ka soo jeeday gobolkeeda haddii waa bulshadii Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir ay ka soo jeedeen haddii waa bulshada Dahabshiilmaanta uu ka soo jeedo oo ay Soomaalidu tiraahdo dunida aan ugu garata Dahabshiil waxaan la yaabanahay aqoonta keligii fartay inuu isagu keligii wax garanayo waxaan gudoomiyaha u soo jeedinayaa inuu ummadda intuu hor yimaado gobolka Togdheer u yiraahdo labada xaal baan ka bixinayaa wixii canaan iyo cayahay kii soo gaaray xaal baan ka bixinayaa waxa
laygu sheegay ee dhaliilaha ee fulinta fadhiidka ka dhigay ee shaqalaanta xilliga xafiisiga ay xiray yihiin umada xaal baan ka bixinaya kursigana kuma sii shaqeyn karaye waan ka nasanayaa iyo saaxiibadeeda ilaan golo la wada doortay baan ahay ayaan mid kale u dhiibaya soo jeedinteedu dambaysaa iyadoo ay qalad ahayd in dalka laga xayiro kir fadhiyada aan caadi ahayn ee lagu wada xisaabtamayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka in uun hadii burcad dan laga leeyahay oo dalka dan laga leeyahay waxaan u soo jeedinayaa in xayiraada laga qaado xayiraada sharci darrada laga qaado si golayaashu ay u wada xisaabtamaan si xor ah hadii kala burco meel aan dhaweyn oo aanan tilmaami karaynin oo aan anagana lagu hadlayn doonin oo cid kale lagu xisaabtami doona ayay xaaladeedu tagi doontaa anigu markasta waxaan diidanahay qalooca markasta waxaan diidanahay meel laf jabtay oo si qaldan u murkacanaysa haba yaraatee wax gaara san horaba u sheegtaan bulshada uga afeeftay wax gaara oo aniga iyo maayarka oo shakhsi ah oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto laakiin waxaan wada joognaa meel dan gudna wada keentay shaqo umadad aan wada hayno marnabana ma suurobayso inaan isaga iyo mid ka dambeeya marnaba aan ku taageero horta wax qalada talabaad kale meel ay ku cadahay oo lagu hayo oo muuqaalkan ka horeeyo lagu hayo oo qoraalkan ka horeeyo lagu hayo oo aan anigu garab mucaarado meel taagan hal mar oo xildhibaano dhan aanu ahayn oo qalad sharci ay ahayd oo la xaliyay oo gobolku galay maahane ma jirto marka anigu umadan shaqadeeda guud baan hayaa cid allaale iyo cid aan ku dhibayo ama aan ku durayo ama aan ku diidinayo shakhsiyadeena totally ma jirto kala fadhigii u dambeeyay golaha deegaanka uu qabsoomay saddex xasho go'aanada ku soo baxay la shaaciyay saddex xasho ma lagu bislayn karaa saddex xasho ma la isugu iman karaa halkii loogu talagalay waxa aan idiin sheegayay sharci jebinta la xidhiidha dhammaantood waxaa ku kacaya fulinta halkii lagu wada hadli lahaa iyo fadhigii la wada fadhiisan lahaa iyo miiskii la isugu iman lahaa iyagaa soo fadhiisan la arrimaha taagnaa ayaa mihii u dambeeyey ilaa imakadaa lagama hadal intaana anigu waxaan ahaa dadka lahaa islahaa dhagaha dadka idinkoo dhaqdhaqaaqiina waxqabad liito oo dhammaan brogaraamyadii fulineed horumarineed ee fulinta aan u dhiibnay iyadoo muddaysan aanay siday ahay iyo xilliga ahayd aanay qabsoomin ummadda dhagahooda dhaliisha ha la soo istaagin dadkii islahaa baan ahaa waanan ka afeeftay mar hore sidiiq xasan waaba yurbaahinta s b c burco ومبا قايا به استعمال اديك دميس اي شركه سمتل سمتل اديك دميس انترنت يو كو هادل ان حد لهين كشبو كنتل سنتي او هل صدن ساعدود او ان حد لهين كو هادل يو انترنت كشبو لبد دولار يو بر او هل انترنت تدبا الله كو هادل يو انترنت ان حد لهين kushubo $15 oo hel internet billa internet iyo ku hadal aan xad lahayn si aad u hesho internet iyo ku hadal kaga shubo ii dahabka xidig hal eber labo afar gees somtel waa dookheyga waana dookha dadweynaha